kulanada wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaa dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa guddoonka gala aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Muqdisho iyo buuq hareeyay doorashada ee guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka qalalaase ka dhacay xarunta filaha Hargeysa oo lagu eedeeyay taliyaha booliska Xijaar in uu xiray xarunta filaha Hargeysa ee baarlamaanka. Saraakiisha booliska oo si degdeg uga jawaabay eedeymaha loo jeediyey xaaladii ugu dambeeyey ayaan guud ahaan idiin soo gudbin doonaa buuqa doorashada ee taagan iyo halka uu sal dhigan karo iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee lagu eedeynayo in ay carqaladeynayaan doorashada ee soo cusboonaaday, sida ay u saameyn doonaan wejiga xiga ee doorashada. Xogahani iyo xoga ka sii badan ayaannu idin falanqayn doonaa. Waxaa magaalada Muqdisho toos ugu jira Maxamed Cabdullaahi oo ah wariye ku sugan magaalada Muqdisho oo la socda gudahan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu horreyntii Maxamed Cabdullaahi soo dhowow, bal waxaad dul martaa doorashada ka dhacday maanta aqalka sare, maxaa ku soo koobi karnaa? Shiina aad u maadsan tahay dhawaada baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta doorasho ka dhacday xerada Arizona waxa ay gudoomiye iyo ku-xigeenno ugu doorteen xubno markaasi ka mid ah aqalka sare. Waxaa gudoomi ku-xigeenka koowaad kusoo baxay senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Waxaa sidoo kale gudoomi ku-xigeenka waayraade gudoomi ku-xigeenkooda waxaa kusoo baxay Cali Shacbaan Ibrahim. Gudoomi ku-xigeenka labaadna waxaa kusoo baxay Tima Cadde, halka gudoomiyaha aqalka sarena loo doortay Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo horey golahan usoo maamulaya ama usoo hogaaminayay. Doorashadana waxay ahayd mid si aada isha loogu eegayay, isla markaana mucaaradku iyo muxaafadkuba ay ku kaltamayeen ama ay ku loolamayeen, iyaga oo midba kan kale uu doonayay in uu markaasi xubno kusoo saarto. Guusha Cabdi Xaashina waxay si aada markaasi usii cadaysay in ay mucaaradku markaasi ay ku xoogayeen xubnaha aqalka sare, maxaa yeelay xubnihii la tartamayay oo ay ka mid ahaayeen Saalax Axmed Jaamac iyo Cismaan Abuukar Dube ayaa labadaba laga guuleystay. Jaamac waxa uu helay codad gaaraya ilaa iyo 82 ayuu helay, halka Dubena uu helay codad gaaraya ilaa iyo 2. Marka waxay taas noqotay mid markaas si aada loo falanqeeyo oo isha loogu hayo. Haddii aan dib ugu laabto, aanse codadka uu helay Saalax waa 24, 82 waxaa helay Cabdi Xaashi Cabdullaahi, laba codna waxaa helay wasiir Dube oo ah wasiirka wasaaradda warbaahinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan Janada Arizona, doorashada ka dhacday maanta ee lagu qabtay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, ayaa waxay ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee caalamka, musharaxiin ayaa ku loolamayay si aad ah ololahooda dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay looga dareemayay baraha bulshada iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Ilaa iyo 3 mudane ayaa ku tartamay shirin, 3 mudane waxay kasoo jiraan gobolada waqooyi ama Somaliland. Doorashada oo ahayd mid xasaasi ah, waxaa codadkooda dhiibtay oo markaa goobjoog ahaa ilaa iyo 54 senator oo markaasi uu ka kooban yahay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan codadkooda markaasi dhiibtay aqalka sare ee ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay matalayeen oo markaasi ay ka socdeen dhammaan maamulka ka jira, waxaana horey guddiga qabanqaabada doorashadan hore loogu go-aamiyey in maamul waliba laga keeno hal xurin kuwa oo doorashada qabanqaabadeeda lahaa. Dib haddaan ugu laabano, khilaaf ayaa maanta ka dhacay arrinta fili Hargeysa oo ahayd xarunta baarlamaanka oo loo jeediyey taliyaha booliska. Arrintaas maxaa ka ognaa? Shiine, waa maadsan tahay warar soo baxayay ayaa sheegayay in xaruntii baarlamaanka ee aqalka hoose ama golaha shacabka ee fili Hargeysa ay qabsadeen ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska General Cabdi Xasan Xijaar. Taliyaha ciidanka booliska iyo askar ka socota fili Soomaaliya ayay hore warar ku sheegayeen inay markaasi galeen oo markaasi ay kasoo saareen dadkii ku jiray xarunta baarlamaanka ee fili Hargeysa. Shaqaalihii iyo guddiyadii aqalka ee ku hoolanaa doorashada ayaa markaasi meeshaasi laga eryay, sida uu bartiisa Twitterka uu ku baahiyey xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
xildhibaan cabdirasaaq ayaa talabadan waxa uu ku sheegay mid looga hor istaagayo guddoonka baarlamaanka soomaaliya in ay markaasi wataan howlahooda caadiga ah oo markaasi ay ku shaqeeyaan si markaa hufan oo dheelitiranna dalka doorasho ay uga dhacdo. Eedanna waxa dusha uu ka saaray taliyaha ciidamada booliska soomaaliyeed xijaar uu sheegay in markaasi uu qaatay tallaabo qaldanna uu qaaday oo markaasi ahayd in baarlamaanka uu carqaladeeyo. Shine qoraalka uu kusoo dhigay bartiisa twitterka ayuu sidoo kale ku sheegay markaasi guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee doorashooyinka xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed in taliyaha ciidamada booliska xijaar uu mas-uuliyadda arrinkaasi uu qaadayo isla markaana uu mas-uul ka yahay. Inkasta oo dhinaca kale war qoraala oo saacado ka hor uu soo saaray taliyaha ciidamada booliska jeneraal cabdi xasan xijaar ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka sareeya gacas xijaar lagu sheegay in markaasi meesha aysan waxba ka jirin oo markaasi warkaas loo soo jeediyana uu yahay mid waxba kama jiraana. ciidanka booliska soomaaliya isaga oo fulinaya si waafaqsan habraacyada iyo heshiiska doorashada iyo waajibaadka guud ee ciidanka waxa ay sugayaan amniga doorashada qaran ee dalka intii ay socotay doorashada xildhibaanada dhammaan gobolada dalka dhaarinta xildhibaanada iyo xaqiijinta ayuu ku yiri warka qoraalka ku saaray. ciidamada booliska soomaaliya waxa uu beeninayaa wararka aan sal iyo raadka toona lahayn ee baraha bulshada lagu baahiyey oo ahaa mid ku markaasi been abuura ayuu yiri taliye xijaar oo qoraalkan soo saaray. waxa uu sheegay in booliisku uu hor istaagay shaqada golaha shacabka ee xarunta filas hargeysa iyo in ciidamada booliisku uu shalay guddoomiyaha guddiga kunalgaarka ee baarlamaanka u diideen teendhada markaasna ay xoog ku galeen guddiga iyo sidoo kale xubnihii markaasi la socday qeybka uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka tuhunka kunalgaarka ah dhabancad waayahay. tuhunka maxaa keeni karaa maxamed oo lagu eedeynayo taliyaha ciidamada booliska in arrintan uu ka dambeeyey? shiina hore waxa u jirtay in xalay la qabtay xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo isku dayay inay carqaladeeyaan goob markaasi ay ka dhacaysay dhaalinta xildhibaanada laga soo doortay gobolka gedo garaan kuwii lagu doortay ceel waaq oo 16 gaarayay. waxaana la sheegay in xubnahaasi hay-adda nabadsugidda ka tirsan ay damaaciyeen inay hakiyaan dhaalinta balse waxa u diiday ciidan markaasi uu watay madaxweynaha dowlgabeedka puntland sida aan xogaha ku helayno saciid cabdullaahi dani kuwaas oo gacanta ku dhigay xubnihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. intaa kadib guddoomiyaha oo hadlay waa dhaban cade waxa uu sheegay in dagaal culus lagu hayo oo dhinac waliba laga soo xirayo oo filad soomaaliya cadaadis ay saarayso maadaama xaamihii gaaska ama markaasi qaboojiyaasha ahaa ee baarlamanka rasaasa dhacay sida uu hadalka u dhigay kolore haatanna markaasi la weeraray markaasi meeshii ay ku shirayeen oo ay joogeen iyadoo taas la ogyahay ayay haddana tani timid in lagu eedeeyo xijaar. haddii aan su-aashaada buudeeda aad u ah maxay taa sababta loogu eedanayo waxay tahay ciidamo booliis ah oo aan ahayn ciidamadii hore u joogay fila hargeysa ayaa halkaas la geeyey. goortii halkaas la geeyey oo ciidamadii joogay ee booliska ahaa ee hore u shaqeynayay laga qaaday waxaa soo baxay tuhun iyo markaas cabsi ah in qorshe uu jiro ah in markaasi baarlamaanka la carqaladeeyo oo la xakiyo shaqadiisa. waana tan ugu weyn ee haatan cabsida markaasi keenaysa shiine ah in markaasi guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka hoose doorashadooda in la carqaladeeyo sida soomaaliya ay danaynayso. xijaarna waxaa markaasi la dareensan yahay si uun ugu dhow yahay sida soomaaliya waana sababta ugu weyn ee loogu eedeyn karayo marka aad fiiriso mucaaradka hadaladii adeegsanayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan oo ah in markaasi madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo ku eedanayaan in uu doonayo in aan la dooran labada guddoon ee baarlamaanka si doorashadu markaasi ay usii jiidanto. shiine 30 xildhibaan oo laga soo kala doortay gobolka gedo garbahaare iyo ceelwaaq waa la dhaariyey maxaa ka dhalan karaa kulanka baarlamaanka soo socda ee golaha shacabka? shiine dadka siyaasadda oo dorasaahiyey marka qaarkood oo wareysta waxa ay ku leeyihiin 16 kursi ee ceelwaaq lagu doortay ayaa heli doona awoodda maxaa yeelay waxaa dhaariyey guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa waxaa shahaadad siiyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka waxaa hadda u dhiman sidaan xogaha ku helnay kaararka aqoonsiga iyagana iyaga oo aan haysan ayay ka maarmi doonaan oo gadid ayaa inta lagu qaado lagu bayn doonaa
hoolka doorashadu ay ka dhacayso sidaas ayayna doorashadu uga qayb galayaan oo waa laga maar. Laakiin baarlamaanka baarlamaanka maxamed ma laga yaabaa inay ku kala qaybsanaan oo buuq ka dhaco oo ay la kala saftaan labada dhinac cidda ka qayb galaysa? Shiine inta badan markii la joogo xeendaabyada ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM gaar ahaan ajnabiga, waxaad moodaa madaxa Soomaalida inuu mid waliba uu markaasi is ilaaliyo maadaama ay og yihiin in laga saarayo halkaas. Marka haddii meesha wax lagu qabanayo ahayd xarunta baarlamaanka sida Hargeysa, waa laga cabsa qabi lahaa arrinkaas. Laakiin hadda cabsi laga qabayo oo arrinka la xiriirto ma jirto. Maxaa yeelay jannada adduunka amnigeeda waxaa gacanta ku haya AMISOM, anshaxa iyo nidaamka ayay la soconayaan, amarka guddoomiyaha kumelgaarka ayayna qaadanayaan. waxaana suuragal ah markaasi in la saaro badda loo saaro plankii markaasi carqab sameeyo. Waayay aad baa maasantahay maxamed. ugu dambeyntii hadda arrimaha socda iyo khilaafkan cusub ee soo cusboonaaday kulamada baarlamaanka, maxaa laga filan karaa wejiyada xiga ee kulamada kale ee ka hadsan doorashada? Shiine waqtigan daqiiqada ka hor ra-iisul xukuumadda xil gaarsiinta maxamed xuseen rooble oo war soo saaray, waxa uu yidhi aniga oo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladeynayo dhammaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabadgelyada ATMIS ee AMISOM loo bedelay inay si degdeg ah ula wareegaan amniga jannada Arizona si aan u taabagelinno doorashada guddoonka baarlamaanka, uga diyaar garowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota. Hoggaanka ATMIS waxay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka. sidaa daraaddeed liiska xildhibaanada gelaya sida Arizona waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha kumeel gaarka, kadibna waxaa hubinaya ATMIS oo u gudbinaya xafiiskayga waxay cadeynaysaa in xaaladdu ay sii cakimaan karayso Shiine, oo markaasi ay dhici karayso saacadaha fudda nagu socaya in markaasi tallaabooyin kale oo kuwan lamid ah ama ka sii xun waddanka ay ka dhacaan. aada Shiine looga digayaa in wararkan iska soo horjeeda ee soo baxaya ay noqdaan kuwa lid ku ah xasiloonida guud ee dalka. aada baa umahadsantahay maxamed cabdullaahi ugu sugan magaalada Muqdisho.